waxaan kaloo rabaa guddigan sharafta leh ee hortayda taagan ee howlihii aan u idminay ee layskuna ogaa qodobkii dastuuriga ahaa ee qof iyo cod waa alla mahadi meeshaan ka keenay baasha iyadoo la ogaa maanta ay taagan tahay qof walba deegaankiisa iyo qof iyo cod hool annaga aan u idmanay inaan haddana ku dhaliilno waa nasiib darro. Waxaan leeyahay walaalayaal, juhdigii badnaa aad gelisteen, wanaagii qarankiina aad u qabateen, iyo rajadii aan taahaynay weligeenna ku taahaynay aad maanta dhagaheena ku sugteen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Jasakallahu khayr. Taa markaan ka soo laabto ku fogaan maayo, waxaan idinka codsanayaa raggiina Soomaaliyeed, annaga waxaan mudannahay 70% because Soomaaliya meeshaad gaarsiiseen waad la socotaan dhibaatadaad nagu rideen aboodka kulligiina inta fadhiya maanta. Hooyo qof aan soo saacidin ama aan reerka ka dabarin Soomaaliya maba joog, haddaan dhaha dembiga ma soo gaarayo. Maanta inaad saxan dahab ku siisaan, aad xishmaysaan ay ahayd inaad doodisaan, xaq uma lihdiin. Koraasta la qeybiyey ee dadka qaarkood ka hadlayana waa mid aan ku ansaxsanay qof iyo cod iyo deegaanadeena. Ma annaga dastuurkeenii waxaan isku afgaranay, ma Soomaalinimadaan diidanahay, mise annagaa dan gaar wadana waxaan ku soconaba garan laa koraastana ku fadhiya. Waan ka xumahay anigu hooyaan ahay. Dowladnimo macaan baan u jeedaa qurux badan, Soomaalinimo macaan baan u jeedaa ciddii isku daydaahe. Ha u badnaadaana maamul goboleedyada toosan waa taagaya, because shalay qaladay ku yimaadeen, shuruucday ku yimaadeen, umulusaan ka nahay baalkan waa dhex taagnay. Ayagoo sidii ku joog ayay diktatooriyad iyo cunsuriyad isku dayayeen qaarkood. Ma soconayso annaga haddaan nahay, waxaanba dhihi lahaa maamul goboleedyo samaystay dalka burbur 30 sano ku jiray, xildhibaano, wasiiro intaan anagu leenahay leh, dhaqaalihiisana uu saxamili karin, si khaldan ku socdo in maamulkeena howlaheen ay faragashtaan waa ku qalad. Waa la ansixiyey qodob dastuuriya halkan yaalo, qofii codaa yaalo, doorasho dambe iyo xaggee la aadayaa iyo maxaa imaan dooni riyo sharcigan in loo hoggaansamo. Waan farayna hooyaanahay himiladeena in la adkeeyo. Aada u mahadsantiin idinkoo raalliya. Ragga, colaad ha noogu baaqina, haddaan idinku soo jeesano meel walbaan taagannahay, laga bilaabo jikada, dharka, labiska. Markayaana colaad baaqinine, codaya idinkoo raalliya, waa ku qasbantiin nabadi.